بسم الله الرحمن الرحيم وحي باب بحين با مساس وبحاوح anyway ولا ليالو مرحبا انا كسي ديرا دو منا اقان جيت كان لكن ان لئي داوانا يي ان كلنا ور امهايو وحان ربا انا انين شاقو اني انا استيحا ان دو اهان فيسبوك كان انك لايهاي فان بيج مليهي فيسبوك كلم مليهي ما تقول بورمال اي مقلاو اسكد دل ماياي okay anyway hadii la imaqliya hadii kalaba kaliya to xaray in ku idin informer garay inaan lahayn nasteexa indo hebel nasteexo waxa aa aragtaan waa isgeed kan hadii la idin kasoo caaya ana iskale kan hadda aan ka dhaxlo hadii la idin kasoo caaya ana iskale laakiin waxa kala magacyadeeda wata iyo waxa balaayada soo qufaya oo dadka caynaya is not me aniga ma ahi siyaasad ma galo ma aqaano qabyaalad kama sheekeyo habarluul fereero hooy macaw ku salaamay qabyaalad kama sheekeyo waxaas aniga shaqadeeda ma aha okay waxaan rabaa inaan taas inii cadeeyo oo taas idin waxay qofba hadda intuu qabtay dad islaameed iska caynayay sawiradeeda wuxuuba ila socdaabo step by step waa la hadlo qofka waxaan ku yiri please waa ku baraya dadka cays walaal iga daa oo haya cayn yaa waay adi aa loogu dhahay waxaan ku yiri walaal waa nasteexaayndo waa gabadhii fanaanada ahayd waxaa loogu yiri adaaba feegaba no aniga inaan feeg ahay baaba anaaba feegaba camal weligaa waxaasoo kale maarta adi how sick is that person qofka xanuunka haya muxuu yahay marka waxaan rabaa inaan idin cadeeyo soomaali weyn aniga dad ma soo caayo qof wax caynayana weligay facebookgeyga ma soo dhigin meesha arkaa sawirkeyga kusoo tuura waa ka dhaqaaqa taizit waxaan xitaa sida loo gala ani ma aqaano ma fahante anyway aad baa idin salaamayaa malaa'igtu ha idin salaanto intaasaan rabay inaan idiin soo gudbiyo aan u cadeeyo dadka lagu caynaya facebookyada magacayga iyo sawiradeedu ay saaran yihiin in aan u cadeeyo walaalayaal aniga ma aha waana idinka raali gelinayaa boqolkiiba boqol in magacayga aniga laydinku caayo iyo sawir aniga aan leeyahay marka aniga ma aha qofkaasi saas ula socda dhammaantu waan idin jeclahay ilaahay ha idinka raali noqdo I love you all marka waa kaasaa ammaano allah bye bye see loo saaraa nakaal bal idimi walaayaa ika saar islaana finish bye bye yaa finish ahelee